ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiya howlgal ay ku soo qabteen laba qof oo la sheegay inay faafinayeen diinta kiristanka. Afhayeenka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle sare Faisal Xiis Cilmi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay labadaasi qof ee lagu soo qabtay howlgalkaasi, isagoo sheegay inay labada qof ay dacwadooda u gudbiyeen xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh. Waxaanu ugu dambeyn fariin u diray taliyuhu bulshada reer Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaas oo kale ah, islamarkaana ay ciidanka booliska Soomaaliland la socodsiiyaan waxyaabaha qaldaya, islamarkaana majaro habaabinaya bulshadeenna. bismillaahi raxmaan raxiim. shirkan sharciyada ilaaca uu qabanaynaa wuxuu daaran yahay wiigii hore ama wiigii lasoo dhaafay. ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtidiin diinta islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta kiristaanka fidinahay, taasoo ninku uu yahay nin korkahaya qur-aanka iyo fiqigaba. labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin ninku wuxuu kor ka hayaa quraanka kariimka ah iyo fiqigaba. cid kastoo istiraahda diinta kiristaanka halkan ku fidi, ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyo yihiin, waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xilaalinta awoodda u leh dadweynaha Soomaaliland. waxaanu si mugla uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka fiijignaadaan falalka noocaas oo kale ah, cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso. idinkoon safar iyo socdaali gelin magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir, tixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya, lambarada saacadka iyo iid dahabka ee halkan idinka muuqda.